kan nagala socotaan waa tv-ga caalamiga ee kalsan studio oo ku leeyahay magaalada hargeysa iminkii haatan waxaad soo dhowaataan warbixin aad iga diyaarinay xaaladda guud ee golayaasha deegaanka ee dalka iyo sidoo kale muddadii ay joogeen maxaa u qabsoomay bulshada somalilans sidee u aragtaan waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha u dhimanba haddaba warbixin warkaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga axmed midnimo halkani waa gudaha caasimadda magaalo madaxda ee hargeysa waxaana caasimadda koowaad u tahay jamhuuriyadda somalilan hargeysa waxa ay leedahay gole deegaan maayir ku xigeen xoghaye kuwaasoo loo igmiday inay ka shaqeeyaan horumarka caasimadda iyagoo ballan qaaday in ay hore u marin doonaan caasimadda halkani waa mid ka mid a wadooyinka halbowlo u ah hargeysa waxaana ka muuqda jajab iyo xashiish iyo welibana mararka ay roobab ku da'aan kuwaasoo ay ku soo fatahaan biyuhu daawadayaal halkani waa mid ka mid jidadka waaweyn ee mara caasimadda somalilan ee hargeysa waxaa ka muuqda sawaxan taasoo sababtay wada yaraanta haysa caasimadda iyo gaadiidka oo marba marka kasii dambaysa soo badanaya sida idiin muuqata waddaxumadu waxa ay galaafatay baabuur aad u tiro badan kuwaasoo waxyeelo ka soo gaadhay jajabka waddooyinka haddaba waa sidee dareenka dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan hargeysa gawaaridan badan ee faraha badannana waa inaa wixii aan waddamari karayn la jeegareeyo oo geerish la geeyo oo la tuuro maaha inay iska maraan uun jidka dhexdiisa waxa qaraabsan oo la qaqacdaaya dadkiibaa meel ka maraan laa jidadkii marka dadka iyo waddooyinka waa ina jid loo kala yeelaa hawada arksan caasimadda waxay ahayd ugu qurux badnaan inay noqoto imika markaad aragtid berbera quruxda laascaanood quruxdeeda waxaasoo dhan waxa u sababday waa maayarka wixii haddana wada shaqayn laga lahayn marka wax walba waxa u sababa waa maayarada mar maxaa lagaga hortegi karaa dhibaatada haysata dadweynaha waa kan taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka somalilan faysal xiis oo arrinkaasi ka hadlaya haddaba waa adiga arkaysa cadday taagan yihiin dadka dee ilaahay wax siiyo nin walba baabuur buu soo adiga arkaya jaamku aad buu farbaday jaamkan faraha badan leh dowladda waddooyinka way hagaajisay inta waxa dhiman waxaa loo baahan yahay dowladda hoose xalka ka sii qaaday inay hagaajiyaan inaan beelay basaska istaaga inay hagaajiyaan iyagaa laga rabaa calaamadihii iyagaa laga doonaya inay hagaajiyaan caba dayaca ka muuqda waddooyinka ayaa ah mid ay dayaceen dowladda hoose ee hargeysa halkani waa goob loo asteeyey in lagu qabto xafladda caleemasaarka maayirka ay doorteen mooyinka maxamuud haybe iyo maxamed mooge kadib markii ay quuska istaageen cabdiraxmaan solteeko waa maayirka magaalada hargeyse inaan reer maxamuud haybe iyo reer maxamed mooge xilka igu magacaabay halkan ina ay iga dhigaan maayarkii caasimadda dooranaynaa maayirkaa cusub oo dalka iyaga iyo dadkayga wax u qabanayo sidoo kale waxaa waxqabad la'aanta maayir ka gilgishay xaafadda axmed dhagax iyo 21 May kuwaasoo wada cabasho ka dhan ah maayirka caasimadda hargeysa fiil baagii ka soo yeedhay solteeko oo aanan anugu aqoonsanayn baynu maayir hargeysa u yihiin markay arkeen dadkii inaanay cashuur waxba loogu qaban wuxuu soo socdaana aana jirin kani waa mid ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda somalilan ee hargeysa gaar ahaan xaafadda masallaha waxa uu ka cabanayaa maayirka caasimadda hargeysa ka aan ku leeyaho hal balooga ayaa niman dowladda hoose ka tirsan oo maayirku kow ka yahay mawlid qari laba ka yahay cabdilaahi awaad cabashooyinka dadweynaha oo ah mid ay u gudbinayaan dowladda hoose ee hargeysa dowladda hoosena ay ku feejigan tahay sida ay ugu tacadii lahayd danyarta waddada hareeraheyga ku ganacsata oo ay salaadda hore ula yimaadaan ciidan aad u tiro badan iyo cagafyo kuwaasoo lagu burburinayo goobahaas ay danyartu ku ganacsanaysay taasoo dhalisa khasaare aanu ka soo kaban karin qofkii halkaasi ku ganacsanayay gaas baa ku rakibnay way ku soo kan laheen annaga iyo meheradii nala midka ahaa oo dhan waa seem taangi baa saaraa meesha waa laga quraacanayay iska bakhtiiya may odhanin dad ajaani baa meesha hurday axmed midnimo karsan tv hargeysa